حياتي كلها لله فلا مولى لنا إلا أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى حياتي كلها لله in shalay warbixinaan ka doobnay arin mucjisa oday qarqar ka daban naafka oo markii uu yimid kacay wa hidaayay ilaahay wa in ilaahay quraankiisa wuxuu ku sheegay xanuun oo adduunka guudkiisa keenay oo aan dawadiisa aan keenin jirin laakiin waa garashay ilaahay oo ilaahay qofba si uu garasiinaya waxaan doonaa barnaamijyo taxana oo goos noqon doona ee diktore waxaan kugu soo laabanay galabta bal inaad marka hore nooga waranto een meelaha faraha badan la leegay maadoo intiyad magaalada Hargeysa joogtay iyo waxyaabaha Ilaahay kugu guuliyo caafimaadka bulshada horta alxamdulillaah dhinaca sokorta aad meelo badan aan nolugu yimiday laakiin dhinaca sokorta iyo dad badan oo maadaama hadda qurbo joogta ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa dad badan oo qurbo joog ah waan la kulmay kilinka shanaad dad laba qofood hadda midna sokor ahay midna oo si gooni ah u soo bandhigi doontaan oo Spain code-ka ahay problemkiisa oo hal sano oo jeef la jeeninay mar dhow asaasan soo bandhigi doontaan oo Ilaahay ka kiciyay ila meelo badan caalamka UK haday tahay hadii ay Sweden Norway meelo badan oo Yurub ah waan lagu yimid haddana Saudiiga laga soo socdaa la ii sheegay iyo Australia dad fara badan oo daafaa dunida ka daawanaya ee bil ilaajinta in nidaamkan adeegsanayso si cilmiyeena ma u sharixi kartaa ha anna nidaamka ay al-hidaaya adeegsato waxa waa nidaam oo adduunyada alxamdulillaah mar hore soo maray laakiin 60 sano dambe ay dadka aysan soo fahmin waa nidaamkii oo 1944 markii oo Japanese doctor oo lagu riday babada Nagasaki Hiroshima markii bombada ay ku dhacday kadib 1950 Japanese doctor wuxuu soo qaatay qaab oo massage ah iyo daawooyin oo circulation-ka uu ku hagaajiyo intiba waa soo helay marka alxamdulillaah waxyaabahaas waxay ii fududeeyeen inaan ummada aan si dhaqsi ah jirkoodi maadaama Soomaalida ay aad ugu badan tahay sunta jirka ka gashay environment-ka ha noqdo amba sun kale amba xabadii ha noqdaano waxyaabihii sunta ka saaray amba circulation-ka wax ka qalday inaan hagaajino alxamdulillaah waxyaabahaas aad Ilaahay ugu sahlay inta badan ee dadku neerfay ka awdaan oo saameyn badan uu qaadku ku yeesho oo neerf xanuunkaasina marka dambe dhimir u keeno taa sidee loo tacaasho waxa uu leeyahay horta barbaraamka digestion kooda baabaa dadka jaadka aad u cunayeen digestion markuu ka baabaadana tabartoodi aad maalmo maalmo kadib soo gurmayso waxaan u helnay daawooyinkii waxa kamida qaybo protein ah oo hal galaas uu ka cabo oo 3 kilo oo hilib oo ka protein badan yahay oo dadka weakness-ka ah oo muddo fadhiyeen isku karooteen seelisidoodi waxay soo hagaajinayaan nerfyada tabartoodina soo celiya marka jirka hadduu soo laabto asaas difaaca ay tabartaas intaas daa u sameeyno marka wax badan isbedelo inta badan lagu sifeeyay inay sabab u tahay cuntooyinka adduunyadu isbedelay oo bariis iyo pasta iyo ninkii dadkii cunayaan exercise ma jiro protein isku ku yiri saladkii qudaartii ma cunaan een waxyaaba ugu badan ee keenana waa ganaciiba fariista oo insulin tii aan jirka pancreaska ganacaf Soomaali marka isku daygaagu ganaca mu soo kicinaya shaqadiisa waxaaba ugu horeysa waa adaa ganaca soo kicin shaqada ma jirtabo in few week ayaa ganaci ilaahay ku soo celiya oo ku soo shaqo taga ganaci adaw oo weakness tahayna dadka ay tabartooda ay yartaana easy u soo riga laakiin in few week waxa waaye waa waxan bil gaarin ayaa ilaahay ku soo celiya ganacaas marka jirkiyo dhana seelisida in 4 week meel kasto isku dhigreed way kala kacaysa marka taasa u badanba inuu ganacaas oo soo shaqo tago bakteeriyada ay jirka baxdo nabar hadoo jir ay ka baxdo calooshi waxyaabahaas alxamdulillaah sokorta barbaraamka qaar hirirtiya jiraan qaar waxaa jiraan dadka kuma daraaday oo ka yimaadeen environment-iga aan adduunyada iska xumaatay waxyaabo badan oo qaldan oo qaldamay ayaa dhibka keenay markii hore waxaa maqli jirnay dadka oo lacag tala iyo dadka kale ayaa Ilaahay ku ridaa marka insha Allah dowladaha saasi u badnaa jirto horta Soomaalina waxyaabaha ugu badan la ciirciirayso waxaa ka mid ah xanuunka sokorta mid hiridhatiya mid cayil iyo cuntooyinka isbedelay keenaan marka aad uma damaanad qaadsay marka barnaamijkan ee TV ka arkaan billions qof oo wasiir hale oo agaasimayaal ayaa kugu soo jabayeen
waxaan ku leeyahay ama adoonayra salaadiintoodi ayaa hadda noo yimidoona ka hadleen meesha adeegi waxaa kaa iyo dadkii madaxa wararkiini waad la socotaa dadkii magaalada adoonayra ayaa ilaahay waxa uga qaaday horta xagga samadu ka yimaada laakiin waxaan u sheegaa meesheeda inaysan jiri doonin in cirbad lagu waalo dadka saan idin sheegay salaadiin saxafiyiin culmaawdiin waa lagu dhan yahay dhammaantood ba waxaan weydiin lahaa bal dawooyinkan herbalka ay ka heleen alhidaaya siday u arkaan iyo dawooyinka ay ka heleen iyo awal markii horeba xanuunada ay ka cabanayeen ee kala duwan waxyaabaha uu ahaa waxaan ahaa kolley dad shakhsiyaadkii ugu horreeya la xidhiidho markii doctor maxamuud oo dhinaca kiiniya uu ka soo guuray laba bilood ayaan anigu insha allahu xidhiidh la lahaa anigoo lix kula xidhiidhay dawada macaanka markaa kolley muddo dheer adigu ilaa shan sano meelahaas ayaan xanuunka macaanka qabay adigu dhakhtarka markii aan la kulmay muddo iminka laba bilood laga joogo waxaan insha allahu ii bilaabay dawada macaanka sida runtiiya xanuunkii macaankii anigu aan deriska ilaahaa wax weyn ayaan insha allahu ka dareemay dawada aan ka isticmaalay hidaaya herbal macaankii hoosu dhacay xabad kiniina ayaan ku tuuri jiray maalintii xabaddii kiniina iminka laba bilood maan isticmaalin ayaana buurtana siye ka soo degaya waa cabaaya jir wadada loo raacaya ayaa baabuurtan taranka badan leh aad dukaanka u bixiseen aad bay u tarmaaneen baabuur ka midii wadada igu soo duway baabuurka ka leexaan isla meel godaan lugta kula dhacay cagtan bidix marka xanuun badan bay iga qabtay waxay booday xidid ayaamaan ku tukanayay masaajidka kursiga oo igu kaliftay inaan kursi ku tukado dabeedna nin hadda hadlayo hadda dhinacan fadhiyey ayaa ila soo xidhiyey dagsan maxamuud telefoonkiisiisiyo markaan la hadlay maxamuud wuu gartay markaba isagu anagu wada joognaba halkaa igu kaaliya buu yidhi halkan ayuu markaa ii tilmaamay xaqiiqadii waxaan isaga haystay markii ninkanna ii waramay isaguna yidhi kaale arrin hambaga waan waxba ka jirin dhowr cisaanaan u iman waan ili waan ku iman doonaa isagaa telefoonka igu soo celiyay kaale kaale markaa dawooyinkan heerbalka liyaha iyo waxaanna anu maba rumaysnaynba oo qaar baan ku dacaydin jiroon jir waxay isku tumaan mirimiri iyo dhamas intay isku tumaan iyo gobka caleyntiisa kuwanaya waa dawadii dhagaha ama tiisanka ama markaa waxaan maba rumaysnaynba dawadaa dhakhtarka caadigaa mooye anoo baabuur laygu sidaan u imi oo xaaladeedu ilaahay ogyahay alaab laydi tusi doono qoladii daawan doonto ayaa cagaal lay saaray halkan dadka lay saaray alxamdulilah galabtiiba salaadeedii waan tukanayay maamaday waxaa daashiday macaan macaankeedu kama soo degi jirin 800 iyo 700 xidhiidho badan oo aanu samaynay aniga iyo doktoorku alxamdulilah dawadii doktoorku siiyey aad bay igu caafimaaday iminkana normalka caadigaa dhiiggeedu kama kaco waxaanay ku caafimaado ilaahay shimbir uga soo dhigay doktor maxamed maxamed cali duhur anoo hudheelka soo galay oo yacni aanis oranayn dhakhtarkan waxbaad ka faa'idaysaa waxna waad ka helaysaa ayaa anoo dhaleecaynayo hortiisa taagan ayaan waxaan idhin tolow doktoorkan keliyada ma daaweeyaa doktoorkan keliyada tolow muu daaweeyaa waan idhi isna doktoorku waa maqlay cabaar kadib ayaan u tagay waxaan ku yihi doktor ka waran keliyada ma daaweysaa uu yeeray wixii qaabka lagu hayay sida lagu qabtay sheeg arrintii ayaan ugu faallooday qolkii geeyey keliyada agteeda ayuu dawooyin oo hayo yacni kombyuter qalaba ayuu halkaa igaga qabtay cabaar laba daqiqad gudaheeda wuxuu yidhi soo yara lugay waan yara socday waan socday ilaahay alxamdulillah wixii ihayay oo dhan socodkii waa iga foqeen waxna waa xanuunkiina waan ka joogsaday wuxuu igu yidhi makhribka bacdal cishaa marka taraawixda laga soo baxo ii kaalay waan u yimid doktoorka wuxuu yidhi daway waxaa soo iibsataa caagad yaroo maysaxaa caagaddii waan soo iibsaday biyihii daway yar baygu daray cabbi igu yiri habeenkii habeenkii waan cabbay subaxdii caafimaad alxamdulilah ilah baa igu caafimaadiyey marka waxaan u sheegayaa doktoorka inuu dawooyin fiican oo xanuunka ilaah baa markiisa hore keena ilaahay baana dadka asbaabta usoo kala mariya haddana anoo bac kiniinya haysta habeenkii baa igu dambay 8 dambe maa cunin kiniinigii sharoobooyinka la siiyey lacag ma doon haya kan waa fii sabiilillaahi iyo kalaamka ilaahay iyo isagoo dadkii daacad u ah cidu uu takhasus gaar ugu yahayna ma jiro khad kastuu ka dheeraa intaadaa umuumka afar dhakhtar baa takhasus ku ah
mid waa okulista wax yar oo wiiqin baa gali minna waa tooyin waa sanka iyo dhagaha iyo waxa minna waa meelbe oo waa maskaxa minna waa dandiisto waa ilka waa hadda hadda tala afar soo maaha xubnaha aad leedahay oo dhan meesha alla kaa xanuun kaa taabto doctor maxamuud ilaahay waa u fidiyey dawadeed professionally waxaan ahay civil engineer doctor civil engineer jaamacadda bologna oo italia kasoo baxay lixdan iyo lixdii february 2000 bishii maalinkii toddobaad ayaa stroke igu dhacay dhinaca bixda ah magaca lagu sheega ma aqaane dhiigga ayaa xididka midka furma maahane midka ku xirma ayuu ahaa strogeygu marka waa nooca aan la qali karin sida ay ii sheegeen dhowr isbitaal ayaan england ka galay london ka galay laakiin nasiib darro wax badan ima aysan qaban marka waxa cajaa'ib kale oan la yaabay aan riyali iyo mucjizaadka uu sameeyo horaa sheekadiisu isoo gaartay banka bisha bisha tan afar toonkeeda ayaa nimid inta aanan maaha dadkii aan saddex sabtidii iyo axaddii iyo isniintii xabiiska aan tegay laakiin guriga ayuu jimcihii markaan imidba ayuu yimid nuskii saac waxay cajaa'ib kale nuskii saac ugu horreeyey shaqa uu gacanta ka qabtay oo wax isugu jira daawo la marinayo gacanta iyo oogada iyo garabka iyo dhabarka la marinayo oo shiidan oo ah aan u maraynayo inay tahay dhirta dhir la shiiday ayuu ii mariyey electric shock waxaan anugu u malaynaya electric shock inay tahay koronto yar khafiif ah ayuu xididadeeda gacanta xididadeeda iyo seedaheeda iyo muxuu ahay meel walba la raacay farihii waxay bilaabeen inay dhaqaaqaan nus saaca kabacd markuu dhameeyey shaqadii gacantayda saasaan usoo qaadi karin saasaan usoo qaado ilaa halkaasaan gaadi awalna saas keliya oran karin saas keliya dadka waxaan u rabaa somaliland inay yimaadiin dadka caalamka ugu faamoosan inaan u sameynaan rabaa inta caalamka ugu faamoos ah inay yimaadiin inta haddana waxa jirta habeedda oo kale dadka qaar baa kulawan ku dayay nooc caanaha geela duwooyinkaaga ma kamid yihiin maya hadda anaga barnaamijkaas iguma jira anaga barnaamijyo kaleoo lasoo koobay oo waxaan wataa haduu ilaahi yidhaaha oo aad iyo aad haduu ilaahi yidhaaha oo u shaqaynayaan oo not satisfacti ah oo meesha aan kuu sheegay waxay ka shaqeyn shalay haddaan kuugu celiyo haddana bacteriyada aan baabi'iyaa oo uranian tubeka waxaan kaloo aada u baabi'inaa haduu la yidhaha bankraski aan soo shaqo gelinaa kidnigii xataa haddoo stone ku jiro dhagax haddoo ku jiro waxyaaba badan marka dhallinyaradan oo aad soo hadal qaado oo dhahayso waxay ku jiraan yar baa la taabtay horey ka dhammaanu waxaan ugu talagalay wed lost sida ninka shalay u sheegaya in lod westigiisa wed lostigiisa aan ilaalino oo inta miisaan hayno aan soorta hoos u dhicin marka taas waxay keenaysaa in haddii aan celinno inta kalena lasii gudbi karo xataa t b-da waxaan u helay oo horena aan uga sheegay 209 aan ka sheegay idaacadda in ay 3 to 4 weeks oo cumulative treatment ah in t b-da meelahan 2 sano ama 6 bilood ama 8 bilood lagu daaweeyo marka waxayna dadkii ayaa alxamdulilaahi ka abaal sheeganayaan waxa aniga hadda aan sii sheegayo dadka ayaa kasii muusa oo idila hadleen ood arki doontaan qaar badan oo haduu lahaa meesha ilaahay ku cafiyo marka meesha aad leedahan haduu lahaa wasiiradan dadka caalamka ugu faamoosan ama amiirada ayaan insha allah haduu lahaa meelahan wareysi uga qaadi doonta haduu lahaa run doorta qof kastaba ilahay waxuu siiyey faham iyo dadnimo iyo waxbuu ilaahay siiyey qof walbo adiga nuucaad wadataa qof walba nuuca ilaahay siiyey faham hase ahaatee barbalemka jira waxaa ah qof kasta imtixaankiimida waxaa ah meel yaro uu isku xiray marka weel yar in laisku xirmaan alhidaaya waxay u socotaa in ay markiskeeda oo daawada haddana ay trerin ay bixiso oo magaalo walba aan u tababarno 5 qof oo raga iyo 2 dumar ah oo fahamkaas sii gaarsan oan ka dhigna cilmina anfacan maaha waxyaabihii hore alhidaaya way ka duwan tahay waraabaha ma rabno inaan ka liidno waraabaha haddii waxaa la yidhi neef helo neefafka kale u yeedha marka haddaa waxaan jeclahay haduu ilaahi yidhaa inaa ummadda sii gaarsiin haduu lahaa marka raggaas kale oo sheegaysa wax daaweeyaan amba wax kayaabo kale amba kabaan amba farsamooyin kala hayaan ummaddaa sii gaarsiiyaan aan leelaa haddii xataa oo in case of snake bitness oo jiraan ku yidhi mas haddoo mas horo kuu cunay oo sintasi jirka ku jirto
وكسارة دولنا هذا حبتك قرد أما توكسس كلا أما سوم كلا يدير كجر تاني الهداية وحيد ياروتا إني سنتا صارت أنت بدنا ضد كديمرك وحكة قبوا كلي وقاط خصوصا ما أنت كويه شيء ملغية بيجي في السماء لكن ضد بدنا وحاجران وهذا منت البربلمك وحابة لغية بإني قفك ملاريا أي هيسو ملاريا أي كحماتي ومريد بارس لأوبعية ملاريا سدي لك هذه هل كروج مركة تأسفين لتوحياء بدر مركو نيك واسي واسي كلي لما ربي إن سيقوني الله بارو ملاريا هالك كروج لغا بارا أن كتالي لهاي تاسنا برامش قوني أن الحمد لله أنا ساعبك عبد القني أعودنا وفيلان دقن ويجرت أدو لهيرا أن برامش داس أدو لهيرا وضدك لمركة سيقوني ويجب وحاجرت وحان فرين وفر هذا انت علاجنا هيسو وحي أبا هايين ضدك لمركة سيد بلعانا وحكم له هدي أفرت إن لا بجر له هندسيسي أو قفك أو هندسو مسكعوا رفريش نيسا بيقلا بينا لسيو مرك أفرتي إلا بجر أي عفر لهاي إن قفك أو هندسو بين آدك مرك هندسو مسكعوا يفرميسا هندسا تشك تشك 42 times أو تشك مسا دوف أو هندسو قفك مسكعوا حيسا بيه رفريش دفاع عيدي صور لقناي سيركوليسي كيري بيهيدي هوليدي هليسا مرك تاسر ويسا لنتا ومدو حاوشيق لهاي مرك إني ماليري نكباران سنك كهندسي سمايكرو مرك قفك وإن لسكو حجيا فرتي إلا بجر أو هندسا كيك جك بس قاعد إلهي مركو أبكون جن آدم إلهي أبوري كو أرد أقول رسمحي هذه الدشة بس قاعد بس فره حق الدعوة ده إن واحد أمه قطانين إن بدل كشقيني الدعوة الناس إلى الله الدعوة دي هي هوش المصدين عوضة بالفائدة الدعوة دي فائدة الدعوة ده نضتك ويرفتين عبان حرات مركو إنك إيه ما أنا رنتي الحمد لله والله ننك دبرك هل سنة جينا لو قال وحاني رب انتو ايه مانا وحاني دي هدو الهي كا قادة اري الهي درت سبو بحيسا مارك اسو ديار سن او ديار انو بحا اه او الهي درت سنو بحا اه او قروج في سبيل الله اه او مع جيوك دونا ننك اسوا ارك دونتان اسيا ابير هرن و ابحاي هدن ادو الهي لغوي وسعود سيو وعدا قاجنيا مارك waa oo shaqada ilaah ku qabaan la yiraado hoos way fudaanaysa oo waxyaab saalnaanayo marka dad badan oo kala hadalno in ilaahay caalamka hada munkarku waa batay meel walba munkarku waa karowa meel walba bii'ad kas waa karowsa masajidki waa ibrku waa batay qiil wa qala waa batay dadku waxay fahmin laayeen dakada ay wax ka soo degan waa masajidka oo ilaahay wax ka soo daji masajidkana faaruq waa marka hadii masajidka buuxiyaan nimcad ayaa soo degaysa هذه بحواية على أشياء إنكارة يسوي إيوه مساعدة كنوان إنكارة أسأل نمر كنوينة وإنكارة عريض كده إما حتى بالفيري بيها إيه راشيك بيها رباهي بدنا بيها إيه هودة هودة رباهي بدنا أنت بقى هودة إيوه بيها إليه ونوسق راشيك أنا قاعد أسكو انتحار وبلا أيد الله دي ومرك حوكين يتلسر مرك هدي أمنين عكبور يجنو أون دعوة كشقين أون فهم كده إلهي نسيو مال هذا سمال لان بقول كبس قاعد إليه عقوبة بادي الدعوة ومد والباد جوكت وعرفت ومير والباد لقل لبعتن كنا بشهر اسكت من رمضان كور اذكر الى ليس ملحي واحس حرام ملحي واحس نبا ملحي واحس دلا ملحي الحمد لله اني معنا سلاحي وزيادة اني لا ومد الدسفر بضن بقرباك خاطة هنا يد دافع الدوية ده وانت بضن اوبت كود واي نقضان كون حنوكا مجان جسكا ايو حنوكا سبيشال نيرسكا قصور دشا اما يرنا عسنا عسا دريرين ايا محام كنا قار اربد اللقوم دو dadka qurba maxaad ugu baaqaysaa imka samarkana wadanka gudiisa waxa waa baad daba maanta daba qaar kooda ay yimideen ilmihii iyaga kaligood waa loo la heystaa problemka jira waxa waa meelo badan oo laga shaqeeyo waqtina ma hayaan alxamdulillah shaqadaas waxa u baahan tahay at least 6 months waa u baahan tahay oo adii ay tahay ilmihii aan hadlaynin iyo ilmihii kale strong ahay waqti raba hasaati iyaga waxay rabaan samarkana yimideen waxay arkay inay hore ma jirto waxay rabaan dugsiga quraanka la geeyo kuwa cod kale hayn oo hadlaynin oo dagaalo maayaan oo haday taabtaan waa guriga dhan uu qasaa ma joogi karo ilmahaas waxay raadin dugsi quraana la geeyo daaweyn qaboojiya jiraan oo alxamdulillah ilaahay keenay jirka dhaqaayaan oo ilmihii abba wax la mariyo wax la cabsiyo markii ilmihii dadka qurbaha waqti ma hayaan waa dhiban yihiin waa soo wada mara yurub iyo meelo badan runtii way ku dhiban yihiin ilmihii subaxii hal saac laga rabaa shanta galab meel soo diyaa waxay u sheegi karaanba male way horaa laga siixinaya cunugaas doon baris wax soo qaab darro oo tago nambarada yarada oo timinka bariidka laga goosaa habartii odag marka dhibkaasi qabaa arrimaha mucjisadeen kala kulmay waxa weeye shahaado maray ku siiyay Washington State oo nin bayloodaad caawisay
cilmiga aad u adeegsatay muxuu ah inta badan reer galbeedka iyo maraykanka waxba laga yidhaahdo waxba la iyagaa hogaamiya caafimaadkii dunida haddana iyagiibaad nin baarlaytaad lagu yagacnay arrintan loo sharxay horta alxamdulillah horta xagga horta caafimaadka xagga samadow ka socdaa hase ahaatee waxaan adeegsaday tii aan kuu sheegayay 1944 markii nikisaki horeshiba bambada lagu riday systemka oo seriska baabaay lagu soo celiyey ayaan helay unugyada baabaay si loosoo dhiso oo usoo shaqo tagaan marka alxamdulilaahi taas ayaa ugu badneyd horta aan systemkaasi soo qaatay asiga keligiisna ma ahane dad badan oo ka horreeyey ayaa jiraan oo dhinacaas vaaliga hadduu yahay oo hore ugu dhaca oo ilaahay noo kiciyo weliba qaarkood aan saacado gureed ilaahay ku socodsiyaaba jiraan aad iyo aad baad mahadsantahay.